midowga afrika ayaa waxa ay war ka soo saareen heshiiska cusub ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka soomaaliya. warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga ayuub aadan xasan. guddoomiyaha guddiga midowga afrika muuse baki maxamed ayaa soo dhaweeyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ka gaareen doorashada iyo waqtiga cusub ee loo mudleeyey in ay ku dhammaato doorashada golaha shacabka. war qoraal ah uu soo saaray guddoomiye muuse baki ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku dhiirigelinayo golaha wadatashiga qaran go'aanka ah in doorashada golaha shacabka si xor ah oo daahfurnaan ah ay ku dheehan tahay lagu soo gabagabeeyo 25 Febraayo 2022. guddoomiyaha guddiga midowga afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda soomaalida inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadahadallo siyaasadeed oo isdhexgal ah oo ku aadan xasiloonida siyaasadeed ee soomaaliya. muuse baki ayaa waxa uu ku celceliyey mowqifka AU-da in uu yahay in doorashooyinka soomaaliya lagu kolsanaan karo ay ka dhacaan, isagoo xusay inay diyaar u yihiin sare u qaadida taageeridda dhammaan dadaalada keeni kara nabad, horumar iyo barwaaqo soomaaliya ay gaarto. golaha wadatashiga qaran ayaa dhowaan ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11-aad lagu soo gabagabeeyo 4 maalmood oo ku eg 25 Febraayo 2022, iyagoona isku raacay in la saxo qaladaadka ka jira ee cabashooyinka faraha badan laga soo gudbiyey. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.